السلام عليكم soo dhawaada insha Allah wa video kale insha Allah video ga harna inaga hadalno developer survey wa stack overflow developer survey dadka developers ka intood badan way qaanaan laakin hadaan garaneynin wa cod aruurin laga qaaday dadka developers ka ama programmers ka oo ay aruurisay stack overflow saa u taqaanaan wa website su'aalo iyo jawaabo ku jiraan oo hadii ka wasaqad wax kugu istaagan dhinac programming la xiriiro website ka sakelisa boqolkiibo 99 su'aalaha aad qabtid oo programming ku saabsan website kaasi ku jiraan dad badan aan ka jawaabo waxay qaadeen codayn ama survey surveygan waxay aruuriyeen 65,000 kun oo qof oo developers ayaa February bishii sanadkan 2020 laga qaaday marka waxaan dulmaleynaa surveygan waa survey aad u dheer waaye aad u weyn waxyaalo badan ay ka hadlaysaa technologies kala xiriiro developers kala xiriiro shaqooyinka iyo community-yasha meelaha dadka ku nool yihiin ka hadlayso marka waa survey buuxda waaye laakiin haddii aan rabno inaan ka hadalno kulligeed waxay qaadanaysaa saacad camalay qaadanaysaa ay ka badan marka waxaan rabnaa in aan dulmarno qaybaha ugu muhiimsan qaybaha kalena waan ka boodayaa laakiin linkiga ayaan hoos gelinayaa videoga waa tagi kartaa waa fiirin kartaa waad akhrin kartaa haddaa english xataa fahmaynin waxaa arki kartaa numberska iyo nambarada siday u yaallaan waa arkaysaa marka badanaa english badan kuma qorno waxaa ku qoran just waa nambare iyo percentage camal weeye okay marka aan dul marno just aan hoos u soconno waxay ka hadlayaan surveygan waxay tahay waxay dhaheen sanadadii hore way yaraayeen dadka aan ka qaadeyno markii noqoto dadka micnaha laga badan yahay sida camal madowga iyo dadka kale waxaa u badan cadaan haddaa hadhow hoosaan fiirinaynaa dad badan cadaana ku jiro 65% camal oo cadaan marka waxay dhaheen sanadkan xoog waxaan saarnay in aan focus gareyno ama xoog aan saarno dadka laga badan yahay marka waxaan isku daynaydeen inaan dadka soo raadina siiba dumarka iyo dadka madowga iyo dadka wadamadaas kale asianka wadamadaas marka saas ayay meeshan ku sharaxayaan inta waxay soo qaadanayaan waxyaalihii ay ku arkeen oo isbedeladii ku arkeen ayay soo qaadanayaan waan dulmari doonaa isbedeladaas soo waxyaalahan waa waxay horey kugu sii sharaxayaan inta waxay ka hadlayaan developerska meelihii ka kala imaadeen saa u jeedid wadamadii ka kala imaadeen developerska waa kuwaana soo maraykanka camal ugu badan igas 19% waa maraykanka africa annaga fox waa ujeeda europe dad aada u badanaa kasoo galo china saa ujeedid china waa 13% that's a lot laakiin wadamadii africa kuwaasaa saa ujeedid horumarka adduunka meesha looga hormaray wakaasaa laakiin soomaaliya camal at least waa ka fiicana wadamada qaarkood soomaaliya camal haddaad dul saartay gacanta waa 100% waaye wadamo aan ka fiicannaha jiro sida camal wadamadan oo 100% wadamo badan aan ka fiicannahay actually run ahaantii marka dadka developerska soomaaliya jooga oo soo galay surveygan ama codayntan galay waa mahadsantihiin dhammaantiin marka shaqo weynaa haysaan okay gudubna marka video si noogu dheeraanin waxyaalay ka hadlayaan developerska waxyaalahay qabtaan inta waxaa weye developerska waxyaalay qabtaan ku ugu sarreeya waxaa weye waa backend iyo full stack ayay qabtaan inta ugu badan inta waxay ka hadlayaan waxyaalihii jecel yihiin developerska inta waxay ka hadlayaan khibradda developerska inta sano oo khibrad ah balan soo dhaweeyey waxyaalahan si loo arko khibraddii ka hadlayaan oo developerska saa ujeedid khibradda dadka ugu badan waxaa weye waxay ku jireen developmentiga 5 ilaa 9 sano ayay ku jireen intaa waxaa weye waa inta professionally ay shaqaynayeen waa ujeedaa 5 sano ka yar ay ku shaqaynayeen si professional eh okay so we're just gonna skip through kwan waan ka gudbaynaa waa kan wuxuu ka hadlayay markii ugu horreysay uu code qoray qofka dadka qaadanaya developerska qaadanaya surveygan saa ujeeda tan ugu badan waxaa waaye 14-15 sano markii jireen waaye ayay qoreen codekii ugu horreeyay qoreen waxbarashada inta ka hadlayaa waxay leeyihiin dadka ugu badan oo qaatay surveygan waxaa weeye waa dad haysta bachelor degree haysta weye waxaa ku xiga master degree dad haysto so tan waxaa weeye undergraduate major waxyaalahay barteen weeye so developerska waxay barteen ugu badan 61% waxaa weeye waa computer science barteen iyo computer engineering ama software engineering ayay barteen so I'm just gonna keep going
waxyaalahan waxay ka hadlaysaa inta waxa weye meesha daytan ka hadlayna dhihinay cadaanka ugu badan dadka qaato surveygan 68% micnaheedu maaha cadaanka ugu badan adduunka developernimo, micnaheedu waxa weye dadka qaatay waa surveygan. Marka hasku qaldintaas, surveygan waxaa laga yaabaa dad badan inayna gaarin, marka taas ayaa keenayso. Okay, aan ka gudubno gender, waxyaalahaasi ka hadlayaan demographics, experience ka hadlayaan. Okay, so we're just gonna keep going. Age ki ka hadlayaan sanadka dadka ugu badan oo surveygan qaatay waa waxay u dhexeeyaan 25 ilaa 29 sano ay u dhexeeyaan. Okay, let's just keep going. Okay, marka meesha ugu muhiimsan waa tan, marka technologies, waxaas dhan waxay ahayd dadka qaatay ayay ku saabsaneed surveyga. Laakiin dadka technologies-ki waa kuwana marka waxyaalihii ay isku raaceen dadkaas oo dhan 65,000 oo qof oo laga qaaday codeynta, waxyaalihii isku raaceen halkan ayay ku soo bandhigayaan. Inta waxaa weeye waa technologies-ka ugu caansan markii noqoto programming-ka, technologies-ka ugu caansan weeye. Inta waxay leeyihiin iyadoon lala yaabeynin sanadkii 80-aad waxaa JavaScript ku jirto, number 1 ayay ku jirtaa JavaScript, waa sanadkii 80-aad ay ku jirtaa. Marka JavaScript waqti dheer ayay number 1 ahayd oo technologies-ka adduunka ugu caansan ka mid tahay. Sidaa darteed aniga channel-kayga aad aan dadka micnaha ugu recommend karaa inay JavaScript bartaan. Saa ujeedid HTML CSS number 2 soo galay. Of course, marka aad website dhisayso waxaa u baahan tahay JavaScript, HTML CSS oo ayaga ugu caansan adduunka, SQL oo luqadda database-kiga, Python oo luqadda micnaha scripting, Java soo mujeedid, PHP halkaas ku jirto, TypeScript. Alright, so web frameworks-ka, marka frameworks-ka waxaa weeye waa teknolojiyada la isticmaalo oo loo isticmaalo in lagu dhiso website-yada oo luqado kale laga soo jeeday, si mostly inta badan JavaScript laga soo jeeday. Waxay leeyihiin jQuery ayaa ugu horeeyso, I think sanadka labaad miya ay ugu horeysay, ma abaari soo joogtay. Inta waxay leeyihiin jQuery is still a king but slowly losing ground. So waxay leeyihiin jQuery ayaa waxay ahayd waqti dheer ayay waxay ahayd boqorka frameworks-ka, laakiin hadda xoogaha hoos ayay u soo dhaceysaa. Sababta jQuery number 1 u tahay marka la frameworks-ka maxaa yeelay website-yada intooda badan waxay ku dhiseen jQuery. Isbeddel dadkana ma jecla isbeddel, in qof oo website hore loo dhisay uu beddelo ma jeclo. Marka sidaa darteed jQuery sababta aad dadku ugu doortaan maxaa yeelay waa luqadda ay website-yada intooda badan ku dhisan yihiin, website-yada adduunka. React ayaa number 2 ah oo ugu caansan frameworks-ka, oo aad uga horeyso Angular. Sa ujeedid Angular 25% React-na 35% ayay dhaleysaa. Marka also waxay kusoo dhowdahay React waxay kusoo dhowdahay jQuery. Marka I'm assuming san aniga filanayo waxa weeye React sanad soo socda ayada number 1 noqon doonto, which taasna waxa weeye waa wax macnaha la filan karo, maxaa yeelay React aad ay aan u tahay. Okay, ASP.NET waa soo socotaa macnaha, I think next sanad soo socda number waxay noqon doontaa 3 ama 2. Waa arki doonaan meelo badan oo aad macnaha looga xiiseynayo. Framework kale oo la xiriiro technologies-ka sida back-endiga waa kuwana. Number 1 of course waxa uu ah Node.js. waxay leeyihiin Node.js waa sanadkan ayay macnaha waxay tahay for the second year, idan sanadkii labaad ayay waxay tahay number 1 Node.js. marka sa ujeedi Node.js number 1. Node.js dadka aad aan ugu recommend gara aniga bartaan JavaScript waana Node.js. JS hadda aragto waa JavaScript waa. Marka Node.js waxa weeye waa back-end technology, waa sida PHP iyo Python camal weeye. Aadan dadka aan micnaha ugu recommend gara insha Allah 10 waan ka sameyn doonaa, aadan u xiiseeya aniga Node.js, waxyaalo badan waan ku dhisay. .NET waa maasha Allah waa loo baahan yahay. .NET dad badan oo ku jiro. .NET Core waa ka duwan yahay .NET-ka, laakiin soo ujeedid aad baa loo xiiseeyaa oo micnaha company badan ku shaqeeya .NET-ka. Bandas waa ujeedaan, I think Bandas waxa weeye waa Python lagu dhisay. TensorFlow sidoo kale waa technology la xiriira dhinaca machine learning-ka iyo maxaa la jiray natural language-ka, waxyaalaha lagu sameeyaa. React Native kaasa. Databases-ka adduunka ugu caansan waa kuwana. MySQL of course number 1 waaye, website-yada oo dhan MySQL ay ku dhisan yihiin. Meel kastoo aad aragto MySQL ay ku jirto, hadda xoogaha waxaa caan soo noqonayso Postgres. Postgres laakiin ayada laftirkeeda waxay ku dhisan tahay SQL. marka SQL ugu caansan adduunka hadda, hadii aad wax dhisaysid
oo anything aad dhisaysid waxaa la dhihi lahaa SQL ku dhis. Siiba ma SQL waa number one, Postgres na waa number two. So haddaan sii soconno, inta waxaa weeye platformyada ugu caansan, waxaa ka mid ah Linux waa almost number one, almost ma number one weeye, laakiin Windows iyo Linux aa ujeedid waxba iskuma jiraan, exact the same. And I would say Linux ka sababta ay caan u tahay maxaa yeelay systemyada oo dhan ku dhisan Linux, systemyo aad u badana ku dhisan, ma ogtihiin Linux waxaa lagu dhisay rocket ship-kii oo SpaceX maal dhow tala diraayay, systemkiisa wuxuu ku dhisan Linux. Marka Linux wuxuu ku dhisan tahay systemyo aad u badan sababtoo ah very reliable waaye. Haddaa wax dhisaysid oo ay critical tahay oo waxaasa aad rabin inuu crash garoobin ama halaabin, Linux aa ku dhiseysaa. Windows waxaa waaye haddaa ku dhistid system, haddaa window ku dhistid, blue screen aa kugu dhacays maal dhowta kaftan laga dhigaayay rocket ship-kii oo ay diraayeen raggan layiraha SpaceX. Dad ayaa waxay dhaheen Windows aa lagu sameeyey, marka kalabartama markuu sii maraayo bahalkii ayaa windowga waxaa soo baxday blue screen of death, screenkii oo blueg eeda soo baxday oo crash garoobeysay. Marka qalad waa taas bijista waxba kama jiraan, waxaa lagu sameeyey Linux. Marka Dockerna, dadkaan aqoonin Docker waxaa weeye waa Docker waxaa weeye waa system oo lagu sameysto website-yada lagu sameeya iyo waxyaalo kale applications oo lagu sameeyo wax kasta. Waxaa weeye waa Docker waxaa lagu sameeya xataa web assembly xataa waa lagu sameeya Docker. Marka Docker waxaa weeye just waa asaga I think Linux inuu yahay laftikiisa, but systemyo badan aa isticmaal Docker. AWS of course ka gudubno, there is a lot of things to talk about. Kuwaan waxaa weeye hadda soo socdo marka waxyaalaha loogu jecel badan yahay, waxyaalaha loogu neceb yahay, iyo waxyaalaha la rabo ay u kala baxaan. Marka aan fiirino waxyaalaha lagu jecel yahay, inta waxay leeyihiin 5 sano oo soo dhaafnay, Rust technology-ga Rust la dhaho ayaa ugu sareeyo oo loogu jecel badan yahay. Hadda TypeScript ayaa waxay noqotay number 2 oo si micnaha lala yaabay. Python-na awl waxay ahaan jirtay number 2, laakiin TypeScript ayaa meesha ka tuurtay oo hadda number 2 markaan galno. Wakaasa waxa lagu jecel badan yahay waxa weeye waa Rust. Rust waxa weeye waa technology lagu dhiso systemyada lagu dhisaa, waxa laga yaabaa mustaqbalkana ka hadalna, laakiin badanaa waa technology aanan micnaha aad dadka caan u ahayn oo aad u isticmaalin, laakiin waa technology maasha allah oo very powerful eh, waxyaala badanuuna support gareeyaa. For example wuxuu support gareeyaa luqadaha qaarkood, luqadan hadda cusub oo lasoo saaray oo luqad maaha laakiin systemka cusub oo lasoo saaray oo ladho Deno, waxaa hoos u ku dhisan yahay Rust ayuu ku dhisan yahay. Marka technology badan ayaa Rust ku dhisan, waa luqad very fast eh, very powerful eh. So TypeScript, TypeScript in dadka aad waxay ugu jecelyihin hadda sababtoo ah waa TypeScript waa JavaScript camal weeye, laakiin waa JavaScript oo laga dhigay strong type, micnaha waxaa laga dhigay waa la hagaajiyey, waa la qurxiyey, waa la sameeyey. So waxay ku siinaysaa maxaa la jiray hint ay ku siinaysaa, waxay sameynaysaa meeshii adigoo ku jiro codekii oonan micnaha isku duba ridin codekii oona safe dhihin ayay waxay ku sheegaysaa waxaa kaa qaldan. Marka strong type inay leedahay waa sida Java camal waaye, markii ay noqoto strong typing-ki iyo habka iskugu kaa dubiridayso wixii markaa qoreysay, laakiin isla markaasna waxay ku shaqeysaa JavaScript. Markii aad TypeScript qortid, waxay kaloo sameynaysaa JavaScript, laba file ay sameynaysaa, file JS eh iyo file TypeScript eh. Marka hoos waxay ka qoreysaa bahashan la yiraahdo JavaScript. JavaScriptna of course waa ogtihiin strong typing maahan, marka dadka saasayna ku jeclaan JavaScript, laakiin inta kale JavaScript khatar ku tahay. Haddii strong typing ahaan lahayd, oo strong typing waxaan ka wadaa ay micnaha ay kuu sheegi lahayd in wax kaa qaldan yihiin adigoona micnaha iska qiyaasaysa, micnaha JavaScript waxyaala iska qiyaastaa. Haddaad eray aad sameysid number kabiso qaad camal waxaa sameysa var name is equal to 5 aa iska tiri. Wuxuu u maleynaa marka 5-kaas wuxuu ka dhigaayaa stringu ku dhigaayaa, sababtoo ah maadan gelinin micnaha quotation aa gelisa, quotation haddaa gelisid string ayuu ka dhigaaya, haddaa quotation gelinin number uu ku dhigaaya. Laakiin luqadan TypeScript waa inaa sheegtid waxaan int waa inaa dhahdi waa integer, waa sida dadka java isticmaala, java ku shaqeeya yaqaan. Okay, Python waa la wada yaqaanaa, waa luqada Python, Kotlin all that. So luqadaha lagu jecel badan yahay, kuwa lagu neceb badan yahay, VBA qofkii ka shaqeeya yaqaano. Objective C waa luqadii loo isticmaalaa in lagu dhiso
محلي جري apps ka oo iOS apps ka ama Apple apps ka lagu dhisi jiray laakiin hadda waa la iska dhaafay waa luqada si amal oo just la bedelay waay so hadda waxa loo bedelay Swift Apple iska dhaafay Objective C Swift hadda isticmaalaan Perl qofka isticmaalaya qaan waa luqad hore one of the old languages ka mid tahay assembly of course assembly qasab waa in aad kaato assembly waxa weey waa luqad ka si fundamental ka si ah ama ka si hooseeyso luqada C oo assembly waxa weey waa meesha ay ka imaadeen luqado dhan almost ay ka imaadeen waa assembly waa ay ka soo qaateen macnaha habka wax loo sameeyo waxa soo dhan luqadii ugu horeey I think it's one of the first languages luqada ugu horeysa ka mid tahay C of course waa la diqana PHP dadka badanaa ma jeclo Ruby meesha ku jirta kuwa loogu baahan badan yahay oo la rabo luqadahana waxa weey waa Python iyo JavaScript iyo Go saa ujeedid of course Python aad bay u sarreysaa sababtoo ah waxaa jiro machine learning ayaa haddeertan wuxuu yahay kombaniyada aad micnaha u isticmaalaan kombaniyada adduunka ugu waaweyn oo dhan waxay isticmaalaan machine learning waxa weey waa kombiyuutarka oo ku fahmaayo waaye wax marka tababartid ku fahmaayo waxa kale oo jira natural language wax la dhaha jiro neural halaha neural technology oo technology waxa weeye la isku xirxiraayo oo sida maskaxda bini'aadamka ah u shaqeynayo of course maskaxda bini'aadamka lama mid ma aha laakiin macnaha qiyaas ahaan halkaas ka qaadanayaan technologies ka noocaas oo dhan iyo technology ga hadda ka soo qaad Siri iyo maxaa la jiray technology gan Alexa waxyaalaha hadlaya oo fahmaya hadalkaada natural language ka waxa loo isticmaalaa Python marka sida darte Python ay aan u noqotay cirku joogta mana aad loogu baahan yahay JavaScript waa taqaanaan Go waa luqad kale ayadana dibaan ka sharxi doonaa insha Allah mar kale laakiin ayadana waa luqad very powerful aad loo isticmaalo iyo TypeScript saa ujeedid okay kuwa waxa weey waa web frameworks ka aad loogu jecel yahay ASP.NET Core aan number 1 eh and of course that's a surprise why and because ASP.NET aniga horta ma isticmaali laakiin dadka isticmaalo sanadada la soo dhaafay dhan cirki aad baashan aad baa loo jeclaa aad baa macnaha dadku xiiseeyaan waxyaalo badan soo baxay technology badan soo baxay waxyaalo cusub horumar badan ay sameeyeen Microsoft marka of course aad baa loogu jecel badan yahay marka in laga war doono waay ASP.NET Core and okay react surprising ma react view and express hoga surprising why because express kaliyeed oo gooni ma arkan ayadoo la isticmaalaa badanaa waxa la isticmaalaa node.js ayaa la isticmaalaa dreaded conferino angular was surprising because angular number 1 mean ahaan jirin meeshaana ku sharaxayaan waxay leeyihiin angular waxa hoos ay joog jirtay meelaha number 2 3 joog jirtay laakiin hadda number 1 ayay noqotay AngularJS waa taqaanaan waxa weeye waa framework sida React camal ah oo Google ay isticmaalaan way and of course TypeScript ayadana ay ku shaqeysaa marka aad lagu naciib badan yahay arno way durable waxa weeye waa framework waa content management system camal way WordPress camal way laakiin waa old fashion camal way kombaniyada waxa isticmaala dawladaha agencies jQuery waa lagu naciib badan yahay because dadka badanaa ma yaqaanaan dadka horeba isay qana jQuery alright ku waxa lagu baahi badan yahay oo technologies kale oo frameworks ka react of course vue and then angular si u kala horeeyaan ku waxa waa frameworks libraries ka tools ka lagu jecel badan yahay .NET Core san sheega inaan ka war doono waaye .NET dadka .NET ku jirina masha Allah shaqo weyn ay wadaan waan ka soo wadoon doonaa insha Allah aniga kulli ahaan mustaqbalka waan gali doonaa .NET ka hadda ku jiray torch iyo pytorch I think waxa weeye waa some type of library way flutter waa language ka lagu dhiso apps ka lagu dhiso sida iOS Android app ka lagu dhisa pandas asagana waxa weeye waa system oo I think natural language lagu sameeyo tensorflow of course and then dreaded ka chef cordova garanaya chef man garanaya wuxuu yahay cordova waxa weeye I think apps ka lagu sameeya and some type of apps and xamarin waa garanaya xamarin kan waxa weeye waa .NET ku isamarinka waa Microsoft markii la sameynayo sidoo camal waxa weey React Native camal waa ama Flutter camal u shaqeysa Xamarin marka waxa lagu sameeyaa apps ka idan lagu sameeyaa arana waa dadku u dhacbiin
and I heard in a hogai tai clunky and it's not the perfect man. But Node.js, okay, so Node.js add logo behind it, TensorFlow, of course, while machine learning you highlights React Native or and Halligery apps called Flutter, as you can see. Okay, so Halbana Jiro, the most loved databases, of course, can logo Jalbani, of course, my Redis. Redis database, I have no idea Redis and استعمال انت بدون واحد اركي وحو كجرا I think AWS كجرا add logo استعماله like maybe that's why Postgres SQL and of course عسوبي هاي add analogy اللي هاي Postgres way and way عسوبوني سين وحالة بدن كبدلين of course Postgres one of the things انكو قرانا Postgres وحاوا free واي لكن open source ماها completely مارك قيبة وحولي العقة and marka taasan ku garanaya postgres like waa isticmaal postgres door jira isticmaalay waa database fiican weeye isna barad kama fiicno mysql badu fiican yahay dreaded and oracle of course and oracle waxa way company ka dambeeyay java sameeyay sa umaleenayo and no I mean database ka oracle ka wada and company ma database oracle and okay kuwan kalena I have no idea okay and the most wanted MongoDB and community wa win isticmaal MongoDB hata oo aad macnaha u isticmaalo MongoDB ma ahan SQL ma aha so waxa way wa no SQL so aad loo isticmaala hada okay ka gudubno qaan platform square linux sala u jecel badan yahay waxa lagu nici badan yahay WordPress waa sheegaa dadka WordPress inay isticmaalaan oo website ku dhisaan laakiin aniga run ahaanta hadda idin sheego I think hadda kor waxaan ka hadlay WordPress ma jecli run ahaanta tii laga hadlo wuxuu u baahan tahay ilaalin fara badan spamka iyo maxalli jiray iyo hacking kana easy way hadii aadan taxaddar weyn sameynin waxyaalaha la rabo waxaa kamid ah Docker aan ka hadlay waxa weeye Docker waa waxa loo isticmaalaa development yaasha loo isticmaalaa systemada development-iga of course waxa ku jirta AWS ku jirta Docker I think Kubernetes waxa way was system technology oo loo isticmaalo dhisitaanka application-ada iyo isku dubaridka application-ada loo isticmaalaa waxa ku jira cloud ku badanaa ku jira waa system macnaha kala habeynayo application-ka adi kala qaybin kartid aad macnaha develop gareen kartid deploy gareen kartid xaalad badan ku sameyn kartaa aan aad baan u yahay okay so and internet of course windows number 1 and operation ka dadka isticmaalaan ama operating systems ka dadka isticmaalaan collaboration ka of course github ayaa qatar u ah meelaha macnaha dadka ay u isticmaalaan inay ku wada shaqeeyaan slack number 2 and meelaha research ka ibaaritaanka laga sameeyo dadka markii baaritaanka sameeynaayeen waxay ku bilaabaan free trial ay ku bilaabaan number 2 waxa weydiyaan qof yaqaan oo developer ah okay so intaas ku soo gabagabeynayna waxyaalaha kale waa waxyaalaha iska ilaahay ku roonahay iska dulmari karta aad daartid laakiin intaas ku soo gabagabeynaya insha Allah hadii aad arimaan ka heshay waxyaalaha technology ku saabsan iyo programming ka channel kan subscribe ku dhe insha Allah dad badan oo subscribe gareeyay jiro 100 kiiba 35 channel kan meena subscribe gareeyeen marka hadaa iska daawanaysaa video gaano markasta ku soo laabanaysaa video gaaga subscribe dhe video aad badan soo gelinaa 10 badan soo wada waxyaalaha badan ka faa'iideysan doontaan insha Allah qeyn aan idin rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh